maamulka deegaanka jazeera ayaa iskaashatada kulmis ku wareejiyay dhul ay lahaayeen iskaashatada kulmisa oo muddo uu ka taagnaa murankaasi oo ay soo xukumisay maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya isla markaana xukunkiisa uu soo maray marxalada kala duwan dhulkan ayaa ku yaala deegaanka jazeera gaar ahaan ceelhuur muddana waxaa laga rareeyey carada dhismaha goobjoog waxaa ka ahaa fulinta xukunka maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya maamulka deegaanka jazeera dadka deegaanka iyo milkiilayaasha iskaashatada kulmiso oo dhulka la wareegay gudoomiyaha deegaanka jazeera cabdullaahi maxamuud nuur cabdallah ayaa sheegay in mar waliba maamulka ay u taagan yihiin fulinta sharciga waxaana uu carabka ku adkeeyey inaysan aqbali doonin wax sharciga baalmarsan waxaa sharaf noo ah in aan sameyno deegaanka jazeera in ay ka dhacdo fulin maxkamadeed fulintaas maxkamadeed oo ku qotonta cadaaladii ay soo xukumeen maxkamadii heerarkeeda kala duwan maxkamadii maxaa la lahaa gobolka maxkamadii state-ka ilaa maxkamadii sare marka waxay noo tahay midaan sharaf weyn noo tahay waxayna fulintan ka dhaceysaa waaxda ceelhuur deegaanka jazeera waxaan leenahay marka cadaaladdu ha sareyso mar walba maxaa la lahaa fulintan maanta ayay dhacday waxaana xigi doona fulinno badan marka dadka deegaanka iyo maxaa la lahaa ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa fariin halkan uga dirayaa dhammaan wixii isqabqabsi dhul ah maxkamad ayaa xalinayso wixii cadaaladdaas ka soo baxa annaga aan dhaqaynaa oon fulinaynaa marka waxaan ku wareejinaynaa dhulkan oo ay maxkamadda usoo xukuntay wakiilka ka ah milkiilayaasha wakiilka ka ah maxamuud sanay xerane maxamuud sanay dhulkaaga waa joogtaa waa kugu wareejinay maamulkii iyo booliskii iyo qeybihii kala duwanaa maamulka dhammaan bulshadii qeyb ka mid ah oo joogta dhulkaaga waa kaa cid kaleeto kugu carqaladeyn karta ma jirto wixii maxkamadda soo fulisay intii ay maxkamadda soo fulisaan kugu wareejinay ciddii marka dood qabta iyo waxaas dhammaan maxkamadday aaday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda xuseen jilcow ayaa ugu baaqay milkiilayaasha dhulka hawdka noqday in ay dhisaan dhulkooda cid waliba oo muran kaga jiro dhulkana ay tagaan maxkamadaha awoodda u leh in ay dhegaystaan dhulkan waa ujeediin wax ku yaala ma jiraan annaga dhul iska cidlaah oo mugtacal garoob lagu ilaalinayo ka maamul ahaan mas-uuliyaddiisi ma qaadayn cid kasta dhul ka maqan yahana inay la timaado sharciyadda soo marto oon ku wareejinan deegaanka inay qof walba maalgashataan rabnaa in dhul cidlaa iyo dirbi cidlaa iyo mas-uuliyaddiisa ma qaadayn waxaan rabnaa in dadka dhulkooda maalgashataan horta koowaad dhulkooda dhistaan ka shaqaystaan laakiin dhul iska cidlaa ahoo maalin kasta isqabqabsigiisa iyo dhibaatadiisa runtii waa wax dhib badan dhulkiina waa kanaa ilaa aad ka dhisitiinna ciidamada amniga idinla joogaa maamulka idinla joogaya laakiin wixiina dhisto bilfadla noogu heliya inaad dhisatiin qof kastoo maqan oo sidan dhibban u ahan waxaan rabnaa maamulku ka bilowdaa muxuu ay tahaa arrimaha madaniga maamulkaan marinaynaa maxkamaddaan marinaynaa haddii loo soo xukumo sidaan oo kale dadka qaarna waxaan leenahay waxaana soo gaatay warqad subaxdiina lasoo qoro galabtiina mid lasoo qoro runtii iyadana xoogo bulshada arrintaasu waa tabashiyo koonsa inay ka qabaan sida maxkamadda sare nidaamka ay martoo kale inay maxkamadaha kale maraana waxaan rabnaa dhulkaanu bee-adiisiyo dhan waa la dardaray waxaa laga dhiga boholo waxaa laga dhiga biyaa laga keena sax ma ahan ma u dul qaadanayno muddo 30 ah ayaa sifo aan sharci ahayn looga haystay dhulkan iskaashatada kulmisa oo ugu dambeyn soo helay xukunka maxkamadeed oo cadaalad ah iyo wareejin ay garab taagnaayeen maamulka deegaanka sida uu sheegay maxamuud sanay oo ka mid ah milkiilayaasha iskaashatada kulmisa waxaan leenahay anunku dhulkii naga maqnaay ugu yaraan 30 ayaa beriga nagu wareegay ilaahay ama hadda iskale waxaa mahad celin mudan meesha la yidhaaho koonfur galbeed hadday tahay maxkamado hadday tahay gobol hadday tahay saldhig hadday tahay nuuc walba hadday tahay degmo
هر والبا إلاهي وهم مهدين المدن دولة كافر قلبات أو وحين قسوة رجسي أو بريجا أنك إياك هرتار ماذا حان لو كجر رجعي أنك صاب بحني مهدين المدنين مرة بو نن أضيع هان هاي ورحون إن شاءه ورحون الله يجا قرن مرة بو إلهي يا مهدا إسكال ديجان كدولة كمنهين مامل كدولة كمنهين dadu waxa waaye walaalahayna anunkuna walaalo horaanahay macaawisa la isku qabsaday ninki iska lahayay u wareegtay waan rabnaa deegaanka dhaqanka ilaaha jireenan la leenahay saraakiisha dhaqanka ilaaha jireenan la leenahay odayaashu dhaqanka ilaaha jireenan la leenahay dadan wax isku haysana milki in gaabanay ahaayeen iyaguna dad islaameed ma aheen oo waa walaalahayna diidi mayno haday dadka shacabka oo meesha jooga ka mid naga hayaan shuruudii loo dirsay ay soo buuxiyaan waxaan rabnaa shaqada inuu sidee ku fuleysaas waaye nin alaale ninkii wax ka qaaday jiray oo deegaanka ma wax uga saarayeen anunku kuma ihiin cada kuma ihiin xamaali cada kuma ihiin laba nimo dhadhan laho ilmo ku weyna aho waxa meeshaan ugu haystay mucdiin suway maalin iyo daayir xasan jiis khaasatan mucdiin suway ayaa asagu saaxiibna waa nahay معاوستنا واسكو قبسنا هدي أو دات كيس اللي نولاها يو شروده اللي دير أو سيب بحيها داتكو كمن نغنا حمان ولا الأبور مينو إلهيكو مدر هدي ديغان حمان تي أرور مينو نو والباء وحو مدين هاي أو إبد ماشا كل هاي وكلية هاي أنكو داد ولا لها نهاي حمان مربنو هدا با أمس عنو لولكي نسانو نقول سو ريغي ديغانكا يسراكيشا يقدوميياشا iyo gud ila heer gudoomiyo gobol iyo heer degmo bahay soo martaba way mahadsan yihiin zakariya ahmed muse tv ga shabeelle muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada